بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo soolbood nala socotaan halkan waa shacabka TV oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay barnaamijyo gaar ah doodo falanqeyn iyo xaaladda guud ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale haddii rabbiga weyn uu saamaxana qaybtan waa qayb kale aad u xiiso badan oo qodobada aan ku soo qaadan doono ay ka mid yihiin doorashooyinka Soomaaliya cid caqabada ku ah iyo sidoo kale digniin loo diray qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka ee xildoonka kuwaasi oo markii ogaadeen inay ku fashil yihiin siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka cid rabtana aysan jirin marka isku dayaya in ay doorashooyinka hakiyaan balse ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada intooda badanba ka soo horjeesteen dhagarta iyo sidoo kale shirqoolada ay maleegayaan qoliyahaasi siyaasiyiinta ee kaarkoodii horay u gubtay waxaan kaloo qaybtan ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyay ee dhanka deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyadoo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi dhibaato xoogan oo dulmi ah lagu hayay dhowrkii sano ee la soo dhaafay maxay ku jirtaa danta bulshada ku dhaqan Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaan ku eegi doonaa falanqeyn waraysi iyo sidoo kale xog ku saabsan arrinkan iyadoo ay jiraan kacdoon cusub bulshada deegaankaasi bilaabeen haddii yihiin kuwa ku sugan gudaha dalka iyo dalka dibadiisaba isla markaana kaga aadan sidii matalaad siyaasadeed ay u heli lahaayeen shacabka aqbalaadka kale aan eegi doono waxa ugu waaweyn oo isla qaybta tani aan idinkugu soo gudbi doono dekadihii Soomaaliya ee loo gacan geliyay dowladaha shisheeye ee si gaara dekadaha magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera haddaba miyay ummadda Soomaaliyeed ee deegaanada ku dhaqan wax faa'iido ah ku haysaan inkastoo Berbera la dhisay halka tii Boosaaso heshiiskii DP World iyo Puntland uu marar badan fashilmay arrimahaasi kuwa kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeenan gaarka oo uu marti ku yahay aqoonyahan Soomaaliyeed oo qurbaha ku sugan mudane Maxamed Saciid oo aan wax ka weydiin doono qodobadan idin soo sheegnay oo aan barnaamijkeena ku jeexi doono intiisa badan idinkuna daawadayaal afkaarteena ayaad nagu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee faalooyinka channelka subscribe haddii hada muuqaalka like noo saara imanka aynu guda galno barnaamijkeenan gaarka arrimahan ku eegno marka hore waxaan u eegnaa iyadoo doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka ay doodo ka yimaadeen ayay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka weli isku dayayaan in aysan markaa ka tanaasulin ficilada gurcan oo ay ka shaqeynayaan dhawanahan haddaba sidoo kale waxaa xusid mudan inay isku xiran yihiin kooxdan deegan hotelka Jazeera iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladaha shisheeye oo markaa ku adeeganaya raggan siyaasiyiinta shacabka Soomaaliyeed waa ay ka soo horjeedaan dhagarta iyo shirqoolada shisheeyaha dusha ka riixaya ee loo adeegsanayo kuwa siyaasadda Soomaaliya ku fashilmay ee kaararkoodii horay u gubtay su'aalo dhowr ayaan weydiin doonaa aqoonyahan Soomaaliyeed Maxamed Saciid oo qurbaha ku sugan idinkuna afkaarteena nagu soo gudbiyay qaybta hoose ee faalooyinka mudane aqoonyahan Maxamed Saciid waxaan kugu soo dhaweynayaa shabakada wararka ee shacabka TV oo aan filayo inay tahay markii ugu horeysay inaad na soo booqato walaal assalaamu calaykum waraxmatullah waad mahadsan tahay waana dhawahay ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya salaan iyo soo dhaweyn bacdigeeda dhowr arrimood ayaan wax ka weydiin doonaa marka hore arrinta federaalka ayaan ku hormareynaa dalka doorashooyin ayuu galay doorashada waa dadban waa tii mucaaradkii iyagu ay dalbadeen imankaas waxay leeyihiin war doorashadu kuraasta inagoo aanu taageersanahay mooye inta kale waxaan u aragnaa inay qalad tahay marka garaadkaada iyo aqoontaada adigoo ku cabiraya arrinkan maxaa ku tilmaami lahayd wallahi walaal xaaladda waddanka waa la socdaa horta waddanka khayr allah inooga dhigo doorashada Soomaaliyana waxay u baahan tahay mas'uuliyiin xilkas ah anu mucaarad maba ku sheegi karo nimankaas mucaaradka sheeganaya mucaaradka dunida aanu joogno wadamadiisa way dhisaan wixii khaladaada dawladda tusaan say u saxdo laakiin nimankan waxa ku cad yani dhowr jeer ay wax isku dayeen waddanka burburiyaan lama oran karo mucaarad runtii teeda kale doorashadan dadban iyaga doortay tii qof iyo codkeed way diideen iskuma kalsoona waxa ka muuqata kalsooni darro haddana waxay ku sifoobeen inaanay doorasho rabin say u eg tahay doorashadii dadbaneed ay dalbadeen ayay hadda diidan yihiin marka waa gartay waxay rabaan inay ku shubtaan ayay rabaan yani doorasho taasina ma suuroobayso Soomaali waa soo jeedaa qurba iyo waddanka dhexdiisa waa dadku waa soo jeedaa marka meel u ramala kooxdu meel loo raaco mal waa halkii
jiha iyo jihadiid سفيان meelay جديد u سفيان socdaan jid iyo jihadiid wey exactly سفيان marka doorashadu way soconaysaa waana laga guuleysanaya si u badantay sababtoo niman isku kalsoon maaha واقرت kalsooni darrada aad bay uga muuqataa kalsooni darro waxay ahayd maadaama ay ku dagaalameen oo dhiig daadiyeen oo dagaalam magaalada muqdisho ka sameeyeen inay yiraahdaan okay doorashada annaga keenay waana ku qanacsanay wixii ka soo baxay واقرتي laakiin uma muuqato واقرتي taa marka aan ka gudubno waxa xusud mudan in ay jiraan rag dawlad goboleedyada qaar hogaamiya oo doorashadii inay bilaabaan diidan kuwaasi oo kale ah Saciid Cabdullaahi Dani iyo sidoo kale ninka Kismaayo fadhiya ee Barsaab Madoobe kuwa iyaga ahna maxaad fariinood u diraysaa wallahi Soomaali muddo badan bay u dulqaadatay waana loo jeedaa yani waxa ugu muhiimsan loo baahan yahay inay gartaan doorashadii way socotaa hadday keeni waayaan Safiyaan waxa u badanee inay la hadlaan nimankii ay ka cabsan jireen beesha lixaad beesha caalamka nimanka u yeedha marka amar la soo siiyo amar la soo siiyo Soomaali doorashay rabtaa doorashadiina ma keeni doorashada ma keenayo lagama yeelayo marka waxay u badan tahay in nimankaasi la soo hadli doonaan dadka Soomaaliyeed maxaa la gudboon maadaama ay dhibaatooyin ka soo daaleen muddada 30 sano ku dhow wallahi dadka Soomaaliyeed waa dad aad u dulqaad badan ilaahana wuxuu ku irsaaqay iimaan iyo diin inkastoo dadku inay sabraan waa muhiim laakiin hadday ka nimankan doorashadiidka ama wadanka aan beel u wadan ay ka badbadiyaan waxa fiican Soomaaligu inuu qabiil ka gudbo 30 sano qabiil lagu jiray qabiil wax ma taro hadduu wax tarayo nin walba waa duulin lahaa maanta waa gartay qabiil duulay ma jiro Soomaalinimo wax lagu yahay waa la soo tijaabiyey dadku inay dantooda ay ka shaqeeyaan dad siyaasiyiin aad u yar inay ku dul dheelaan maaha waa gartay dadku inay tashtaan ay sida dunida isu soo bax sameeyaan waxay Soomaalidu waa inay tustaa dadkan siyaasiyiinta waxay rabaan ilaa hadda dad soo baxaya ma arkays meelay joogaanba waa gartay marka waxa loo baahan yahay dadku inay fiiriyaan maslaxadooda waxay ku jirtaa dawladnimo haddaanay dawlad haysan yani noloshoodu ma soconayso dhakhtarro fiican ma helayaan caafimaad fiican ma helayaan biyo fiican ma helayaan dadku waxa u baahan yihiin in ay dadaalaan oo isku tashtaan oo ay ka baxa ay qabiilka iyo nin jeclaysiga iska daayaan macadka barashada iyo xafdinta quraanka kariimka ee qolkii eebe nurulfurqan.com waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in qaab fudud oo casri ah lagu bari doono quraanka kariimka qolkii eebe iyo xafdintiisa hadaba wixii faahfaahinaa kala xiriir nambarka shaashada idinkaga muuqdo halkaad booqan karto website-ka nurulfurqan.com iyo WhatsApp-ka +25969494 xaqana soo baxaan wixii xaq waa gartay laakiin shacabaan waxba diidanayn oo korkooda lagu dheelayo waxaad oran kartaa shacabkaaba ka mas'uula waxa kan oo aan doqbal lahayn hadda annaga meelahan joogno shacabku soo baxaa khasab ma lagu samayn karo wax shacabku waa hadlaa wuu dhiidiyaa marka anigu waxaan la yaabanahay shacabku wuxuu sugayo shacabka hadda ninka siyaasigii passport iyo adduuniya hawlo kala uu wataa horu ka carara ilmihiisa ma joogaan baaba laga yaabaa wadanka safiican dadkiina waa lagu dheela waayahay shacabka inay dib u soo noqdaan danahoodana ay ka shaqeeyaan si horumar u gaari lahaayeen si dunida wax ula qaybsan lahaayeen dawlad shacab fiican baa dawlad fiican ka timaada waa gartay taa marka ka gudubna waxaan u eegaynaa oo aan ku soo xiri doonaa barnaamijkeenan gaarka sida aad la socoto goboladan kala ah Sool iyo Sanaag iyo Ceen iyo qaybo kale oo kamid ah gobolada waqooyi ee dalka aad ayaa dhibaato lagu soo wariyaa bulshada ku dhaqan halkaasi waxa loo gahay inay isku haystaan labada maamul ee Puntland iyo Somaliland la yiraahdo marka halka iyo danta bulshadaasi muxuu ku jiriyaa
واسكم عدة عقبات دكوا دنتودا والله walaal meeshaas dhibaataa ka taagan dowladlaan baad oran kartaa inay ka jirto labadan maamul way isku haystaan laakiin dadka meesha degan bulshada degan Sanaag bulshada Sool degan ayaa loo baahan yahay inay maamul hadday samaysan karaan isu yimaadaan waliba aniga waxaan dhaliisha saarayaa bulshada degan Sool iyagiiba ciidamo xagga waqooyiga ka socda ay yimaadaan oo u dowladeynayaan inay runtii gobolkooda ay u mudoobaan صح iyo dantooda qof caawin kara ma jiraan Sanaag inta badan Puntland bay raacsan tahay bulshadaasi markay arkeen inaan waxba lala qabsan karin bulshada Sool waxa loo baahan yahay inay iska daayaan dadka ay cambaareynayaan federaal wax nooma qaban iyaga loo baahan yahay in xalku ka yimaado markaas ay walaalahooda Sanaag diga ay u tagaan markaas wax la isla dhisan karaa صح laakiin labada maamul afwan labada bulsho ee Sool iyo Sanaag digta waa laba gobol dastuurkuna wuxuu dhigayaa laba gobol iyo ka badan baa maamul goboleed noqon kara way noqon karaa صح laakiin bulshada Sool ayaa looga baahan yahay inay midoobaan hawshooda soo dhameystaan markaas ay bulshada Sanaag ay u yimaadaan ay ka wada hadlaan say wax isugu darsan lahayn waana laba gobol aad khayraad badan leh wax kasta leh badle berrile waa maamul aad u fiican buu noqon lahaa waa garta waa hadii bulshada isku yimaadaan oo bulshada Sool isa soo saxdo oo dhexdooda iska soo saaraan tafaraaruqa iyo kala qaybsanaanta iyo maamuladan ay u kala yani ay soo midoobaan waa gartay marka inay danta bulshada ay gartaan oo ay u dhaqaaqaan maxaa ka hortaagan haddana iyadoo taasi ay jirto wallahi waxa gacan weyn kula jira maamulka Hargeysa gacan weyn kula jira oo kala qaybinaya oo qaar yani waxaan aqaanayna waa xaqiiq wax oo yani aan xaqiiq ahayn kama hadlayo صح magaalada Laascaanood gobolka Sool magaalada Laascaanood hadda ciidanka jooga Somaliland ma yani lama oranayo waa Somaliland waa dad oo bulshada Sool u dhashay صح oo deegaankooda maamulaya oo deegaankoodii magac kale ku maamulaya iyaga saxtaan bay u baahan inay saxaan isa soo nidaamiyaan soo midoobaan markaas dan maamul goboleed laga shaqeyn karaa waa gartay maxaa ugu baaqaysaa ugu dambeyn marka bulshada ku dhaqan deegaanadaas wallahi waxaan ugu baaqayaa inay dantooda iyo ayahooda ka tashtaan Sanaagna ay maartay aanay ka dhigin yani wax ay bulshadaasi leedahay yani meelaha ay degdegaan baa jirta bulshada Sool marka inay dib ugu noqdaan xisaabta oo soo saxaan oo markaas maamul laga wada hadli karo laakiin khaladaad badan baa jira inta ka horeysa khaladkaas uu soconaya bulshada Sanaagna say tahay Puntland-teeda iska joogaysa waa garta marka khaladaadka in la saxo aqoonyahan bay leeyihiin wax garad bay leeyihiin aqaal bay leeyihiin yani inay dantooda u midoobaan oo markaas ay maamul Sool iyo Sanaag markaa la baadigo oo la isku yimaado miiska la isku yimaado hawsha la wado maamul waa u qalmaan waa dhismi karaa waa suuragal laakiin xaalku wuxuu ku jiraa bulshada Sool inay soo midoobaan taasaan hoosta ka xariiqaya inay soo midoobaan waa gabagabadii maxaa hadalkaada ku soo xiraysaa wallahi gabagabadii waxaan ku soo xirayaa shaqo fiican baa shacabka TV haysaan iyo dadka wadaniyiinta ee wadanka jecel bulshada Soomaaliyeedna meel walba joogaan ilaahay dhibta ka saaro shacabkuna inay isgarabsadaan ay dantoodana aad uga shaqeeyaan qabiil waxa ma taro Soomaaliya dunidii way ka hadhay dadka inay maskaxdu inay shaqeyso taasaan ku soo gabagabeeyay xanuun ayaa siibay xagga rabbiga yimi xanuunkaasi wuxuu yahay muddo hadeerto ku dhimo taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa markii dambena faarig baa igu dhacay neerfaha oo dul maray di iskaankii la saaray waxay yiraahdeen dadkii dhakhaatiirtu waxay yiraahdeen labada kaliyood
bura dhamaysay bura baaba ka dhigto sida sambabka oo kale dalkana waxa laga qaban karo waa bedel waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo ilaahay dartiisa soo caawiyaan aqoonyahan maxamed saciid oo qurbaha ku sugan isla markaana barnaamijkeenan gaarka aan ku casunnay ayuu kaasi ahaa isla markaana wax ka weydiinay fikirkiisa dhowr arrimood oo xaalka dalka quseeya maadaama shacabka TV uu diiradda saarayo arrimaha bulshada baryahan aad u mahadsan tahay maxamed saciid ka qaybgalka barnaamijkeenan gaarka walaalada mudan assalaamu calaykum waraxmatullah daawadayaal idinkuna waad mahadsantihiin oo barnaamijka sii faafiya oo gaarsiiya ummadda kale ee Soomaaliyeed ee dowlad dhiska doonaya inay ka qayb galaan si ay markaasi afkaartooda noogu soo gudbiyaan waana qaybaha kale ee barnaamijyada soo socda nabad geliyo ayaan idin leenahay